وقت بدن يانا استغرد منن قف ما انت جوجنا افر سنه انا لدورتي وجوجنا بلا نغ بخي وحا نو دمه رغا ما انت يا قبل ما عنده ما انت كو فكره 2016 وما انت كسي فكره يز ور مغاري هرت عمرك الهي مكو غارسينيا حداد حتى كفكره سوا في انت انا كفكرت او قرش لها في انت لكن سي او فكره اودغ نبدونك اي هايسو maxanku raaday ki kala hayso ee maxanku raaday dowlad goboleedki madaxweynaha dowlad goboleedka u dhawaaw maxaa waxa war madaxweynaha dowlad goboleedka ma jooga maalintaas odaga nabadoonka ma jooga waxaan ka shaqeynaynaa in aadan qofka Soomaaliga ee siyaasadda soo aaday qof inaannu marti u noqonin nin qof leeyahay siyaasadda inayna soo aadin waa ka shaqeynaynaa ilaahay idinkiis waan ku guuleysanina hadii aan jira qofka siyaasadda soo aaday inay dadku leeyihiin oo dadku ay siiyeen muxuu ahaay mandate oo ku yimaado waa ka shaqeynayna waxyaabaha ugu mafatiixda waxaas noo furaadan waa shabaab inaan dalka saarno shabaab inaan dalka ka saarno waay tuulada ugu dambeysa xalay waa la galay leeyahay degmada Runurgood ka soo cadcaday meel yar meel halka ku taalo bari inay sanduuq la dhigo dadka jooga ay cod ku ridaanan rabna shalay ma yeeli karin laakiin ila idinkaas bari waa yeelina aan ka shaqeynno afarta dalka dadka diinta iyo dawladnimada oo dawladnimada asal u tahay saddexda hore inay qurxoonaadaan waxa asal u ah dawladnimada asal u ah laakiin ayadu koow ma aha kama bilaabato sheekada intii kaloo sheekadu kasoo bilaabanaysa waa haysana in loo ilaaliyo u baahanahay waana dawladnimada waxa noo ilaali karo Soomaali haddaan nahay muslimiin nahay caalamka islaamka ka mid nahay caalamka maxaa waa qaarada afrikaan ka midnahay ee caalamka carabtan ka midnahay waxa soo dhan dadkaasan masaalixda ay wadaagaan dhinac kale wadaagnaa dalaan leenahay dadan nahay la yaqaano Soomaali la yiraa diinan leenahay aan ka wada simanahay oo aanan ku kala qaybsanayn intaas kadib dawladan u baahanahay dawladdi waxaan ugu baahanahay inay diinka noo ilaaliso dadnimadeenni inay noo ilaaliso dalkan mowqican adduunka ilaahay uu nagu abuureyna inay noo ilaaliso diintii iyo dadnimadii iyo dalkiina wax ilaaliya hadaan la helin ma jirayaan iskama jirayaan dowlad ilaalisi u baahan afartaas da ee maanta uu istaagtay mid dhinac ka fahamsan iyo mid wada fahamsan intaan saan u leenahayba dadka Soomaaliyeed maanta intaasi u taagan yihiin maalin walba dhalinyaro urdan ah hadda soo baxday yaa dhimanaysa oo dhaawacmaysa oo curyaamaysa hooya gablamaysa oo wiil beelaysa ilma aabba beelayo oo muxuu ahaayey dhimanaya aabbuhu dhimanaya ogoon noqonaya waa dadkeennii waay annagay nagtiyay saas u yeelayaan u dhimanaya u dhaawacmaya inaan masaajidada saan u camirno ku dukanno deganaano dad qurqurxoon oo toosan aan noqon maalinaana soo martay soo maaha inteenna ilaahay uu cimriga siiyey aan masaajidda saan loo soo camiri karin maalinaana soo martay soo maaha masaajidda katiifadahan laga qaato oo lagala baxo makaroofanka laga goosto oo ventilatoraha laga furto oo yaana soo martay masaajidda ilaahay laakiin maanta ma jirto dowladdeennuna ma xoogaysanayso haddaan loo wada istaagin waxa kaloo isku haysano aan isku haysano ganacsiga iyo maxaan ku iraadaayey darajada aan kala boobnay waxa aan dhahno nidaam aan u sameeyo dowlad haddaan helno waxa kaloo xalaan u helaynaa wax dhan dowlad fiican dabcan dowlad qaab daran oo iyaduba qariban waxa waaye meel xun ay ku geynaysaa waxaa la yiraa maamaa oo waxaa jirta aad u aniga ila khaldan oo dowlad xumi dowlad aanay ka runtaa la yiraa kama roona dowlad xumi marka daba dowlad aan la ku geynay waxba ku tarmayso midida dhulka taala iyo midda aan gacanta ku hayo hadii la yiraahdo waxba tarmayso dowlad xun dowlad aanay ku geynin dowlad xun ha aqbalin dowlad fiican aqbal dowladda hadday xoogaysato dadaha u arkaya masaalix ay hadda haystaan inay weynayaan sax maaha dowladdu hadday xoogaysato masaalixda aad haysato waa laba jibaar meey waa shan jibaar meey waa toban jibaar meey ma gafikir ganacsada haddaa tahay ganacsi systematic oo adduunyada sida u ganacsata aad u ganacsanay oo xora nalaga lacag badan nalaga ganacsi xoogan nalaga maxaan ku raada hanti badan
فوضانا لغو ما كيني لعكتاس يانتي داس نظام دولده دا لغو كين دولدو عانتي دادي كو إلاليني شرفتا دي إكراما دادي إلاليني سياسة دات ربتو مينس كاد إيقاب كاد وصيلة دي عد سياسة دا أدو نظيف هون ديك دادي نن أد كو تغيليهي أي كو أبوري أدو نقف أباهانين أو رأيقاق سياسيق أه انتا ميل جيستو كو ميل باري كارو بادا عد سوق جيستة أه ورماشاس أنقارلو وهبل إيوا رير هبل إيوا مقعيس إيوا وحان أن كجرنا أن سيئون أن أقبحن سيدا كلير أقبحي كارنا واد دولة دم إن سيكا تكرفلو أو كيرا أدقى أنا درجاتو كو أقل أدقى كو ما أقلي أو كيرا ورآن قارنا ميل دادك سوماليد حشا هبلان أن حلك أديبانينا أمي هبلايان أديبانينا إدهان أو أي كردهان فكر كيس إيا تلاديس إيا وحقبت كيس إيا داعدن مليس إيا كردهان dowladnimadu taasay horseedaysay ku diidi meeso waxaan lahayn inay ku diide waxaad leedahay inaan lagu diidin ay ka shaqeynay ay ku sameeyso dowlada noo ilaali kartay qof qof uma ilaasho karno shalay degmadii ugu dambeysay gobolka shabeelada dhexe ayaa la xoreeyay gobolka hiiraana degmooyinka shan degmo ka kooban waa xoreey hore u ahaayeen shabeelada dhexena todoba degmo ka kooban taa todobada maanta waa xor shabaab waa ka xor gal mudug wax yar aan nooga dhiman koofur galbeed ciidamadii waa la raray deegaanadii iyo frontiska ay ka dagaal gali lahaayeen waa tageen kuwa cusub hadaan u sii wadnaan geeyneyna ilaahay idinkiis waxaanan u geeyneyna waxay tahay in aan cadawgaas shabaab darka ka dul qaadno dadkuna beerahooda ay tacbadaan geeloodana ay ilaashadaan inkastoo aan aad iyo aad uga xumahay oon ka tacsiyeynayo wixii bay dhaba ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo looga xumaado waay war lagu farxa ma aha walaalaha reer baydhabana waxaan leenahay horaa u soo aragteen waa taqaanaan idinkuma cusba colaad midaad adigu isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen qoraga dhulka dhiga oo gogosha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya oo ninkaan idin anfacayna niyaa raalli aha u dhaha kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo hadduu maqan yahay keensada fursad hal la siiyo dadka waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin dhib qabin siyaasad waay wax kale isku ma dadku waa qaraabo baydhabo dadka degan waa qaraabo waa ehel waa wiil iyo abtigiis waa maxaan ku raadaa oday iyo inankiis yacni wax dhiba oo meesha ka jira ma jiraan waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaa oon dhiseyno siyaasadda ha la dhowro madaxda jirta ha la dhowro kuwa hamigale ha la dhowro dadkana ha loo turo yaan dadka lagu kor gagala lagu rafar aadan ugu xunnahay wixii meesha iska dhacay waa ka tacsiyeynayna walaalaha meeshaas isqoonsadeen waxaan leenahay dhulka dhiga 32 sano ka bacdi wiilashii saaka isdirraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay iyo kuwii koray waay 32 sano ka bacdi inaan qor qaadano annaga isu qaadano aadigu waxaan u badan tahay waa rajaynaynaa wixii aan tala iyo walaalnimo waana ka geysan karnayna horena waa uga geysanay ilaa saaka ilaa xalay waa ku mashquulsanayn welina waa daba joogina nabad iyo wanaag iyo maxaan ku irahdaa guri nabadeed aan la jecelnahay dadka magaalada baydhabo degan iyo guud ahaan dadka koonfur galbeed degan oo dhan dowladda federaalka ee soomaaliyana xoog iyo xoolo iyo caqli waxay leedahay way isugu geynaysaa in degankaasi nabad mushkiladooda si nabad ay ku dhammaystaan ku xalistaan ayagoo raali isku ah ilaahay idinkiis waxaa soo haray لأن أنا قال عدوان ما أنت لنا واتنا هرن وشاق عدو كلام لين دينك عدو كلام نحذينا كأبو رايا هاي وقعنتنا كقبلنا رالها ما لنا هل عدوان لنا هاي عدو بعد بقى أنت نقوم بحكرتين أنت نقوم بحكرتين لباتن كيلومتر صدم كيلومتر أنتم أذي كرتين لباتن كلا أنتم أذي كرتين معقول معها ما قالوا إذا ما صوم عليه ده ولي سداسة وركواس وعكوا أن ربنا إنا أنت أسكك ربناينه aan maxuu ahaa dhulka aan maxuu ahaa xor ka dhigin ilaahay idinkiisa markaas ka bacdi aad dowladdu haddii ay maslaxad leedahay haddii cashuur leedahay hadday maxuu ahaa service iyo adeeg ay dad u gudbinaysa ka bacdi awooddaa meel shabaab joogaa waxba ma jiro walaalaha waxaan leeyahay marka cadowgu waa kaas xagga uu naga jira dhinacaan naga ma jira dhinacaan uu naga jira jihada uu naga jiro aan aqoonsanno markaan intaas ka soo jeesto walaalayaan dowladnimada aan ilaalinno dowladnimada aan xoojinno dowladda maxaa xoojiyo buuq iyo isjiidjiid aan macno lahayn in laga ilaaliyo
baasada yarta cashuuraadka iyo waxa iyo qaraamaadka la socdo inaan lagala dhumanin la ogolaado wardima dhiiggiisa naftiisa bixiyey kis baasaha jeebkaada ku jirto wax yar kamida laga rabaahay inaad kala carartood kala dhumato waa ceeb war midka aruurinaya loo dhiibo inaad adiguna aad xaddo waa ceeb waa aakhira been war soo muslimnimada aan sheeganaynahay ficlina inaan u dhowrno lama rabo war 20 million oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay baasada dowladda qofka xada cafis xataa malaha yuu cafis weydiisana yaa iska lahay dowlad soomaaliyeed oo dadka soomaaliyeed 20 million ka dhexaysa iska lahayd yaad u tageed maana ku cafi kara ma wasiira ku cafi kara ma baarlamaan ku cafi kara war iska dhaaf allah kaa kaafto meel wixii kaaga qalmo waa lagaa siiyey mishaar waay haddii mishaarkan uu ku anficayn inoo meel kaloo kaaga macno badan oo kaaga adduunyo badan haddaad arkaysa xataa adduunyo waaye doono kan laakiin isaga tag inaad shilimaadka yaraay aad xaddaa waa ceeb waxaan rabaa inta kale inaan u sheego haddaan madaxweyne leenahay ra-iisul wasaare leenahay guddoon baarlamaan leenahay baarlamaan leenahay wasiira leenahay agaasimayaal iyo maxaan ku rahay shaqaale rayida iyo shaqaale kale aan leenahay walaalayaal ogaada mishaarka dowladda soomaaliya inay bixisaa mishaarka ugu yar $200 waa mishaarka ugu yar oo dowladda shaqaale dowladda la yaqaano oo shaqaale dowlada la siiya $200 waa ninka dhimanaya ee dhaawacmaayo ee ilmihiisa agoontoobayaan ee waalidkiisa uu gablamayeen idiin sheegaya $200 uu qaataa ogaada $200 uu qaataa askariga dhimanaya ee xala 9 saac taleefonka laygu la hadal siinayo ii sheegay hebel waa dhaawacmay hebel waa dhintay hebelna miyanaa la qaracday hebelna waa waxay shabaabna saasaan yeer lay dhahayay bisha mukay dhacda $200 biib biib hadduu furo $200 ugu jirto adoo $700 qaata $500 qaata $1,000 qaata $1,500 qaata magaalada jooga oon duur jirin aan muxuu ahay roob kugu da-ayn oon cirid iyo cadceed aan ku dhex socon oo aan muxuu ahay qadayn biyo la-aan raashin la-aan aan noqonayn xabaday kugu dhacaynoon dhaawacmaynoon dhimanayn $1,500 $2,000 $3,000 $4,000 $5,000 qaarkeen qaataan iyo ka badan inaan saacadihiina xadno wixii yaraan gacanta ku hayna aan xadno si isuu keen qabanay haddaad sharci ilaalin weyda xataa iyo qaanuun doono war damiirnimo iyo diin miyaanu kugu jirin xataa yaa lacagti sidaas loo xaday nima inta kasoo libistaa masaajidka soo aadaya qamiis dheer inta soo gata cimaamad garabka soo saarto ayaa masaajidkaaga soo horeeya midaa cimro aadayo oo beesadii sidaas ahayd inta tigid ku goosto cimro kusii aadayo midaa sanadka muga la gaaro xajka xajinayo oo xaj kusii socdo waana beesadee waa beesadiisii macquul ma aha dowladda soomaaliya waa tabar daranta ha la yidhaahdo laakiin raalli kama ihin in wax la xado raalli kama ihin saacadaha shaqada in la dhimo raalli kama ihin sistemka dowladda oo subaxii loo shaqo tago oo nin walba suulka iyo gacanta uu saaraa jirto sistemka marka wuxuu ku tusaa inta ku jirta inta saakay isxaadirisay oo shaqada dowladda ku jirta uu ku tusaa beenna ma sheego sistemka qofkii gacanta saaray uu sheegaa waa tirina 2 saarta 5 saarta 10 saarta 5,000 oo qofood iyo jarjar soo maaha shaqaalaha dowladda oo rasmiga ah kuwa aan rasmiga ahayn lama rabo 1,500 oo qofaa shaqada dowladda ku jirtay kii waa laga yaabaa dheh qaaraan aan gacanta saarin saakay oo shaqada iska tegay laakiin meeqay noqon karaan 100 kale 200 kale 300 kale 500 kale xataa 1,000 kale ka dhig xataa xaggee jirnaa mishaarkiisa marka ninkaas maxaa ku safaysan yahay maya waxa maalin hal maalin waaye meeqo maalmoodoo saas ahay midaa dibadda iska jiro oon jooginba oo beesada bankigale intay ugu dhacda meeshiisa ka tirsanaayo kaasi waa tuug tuug kalkaal yaa ah midka madaxda u ah ee aan qabsanayn ama aan sheegayn ama aan la xisaabtamayn agaasimi muxuu ahaay agaasimi muxuu wasiir magaciisii war shaqada ma lagu jiraa dadka shaqada loo igmaday ma shaqeeyo haayaan ka aan lahayn soo tuug kalkaal ma aha qaada iyo qariya war ilaahay aan ka cabsanno haddii aanu qawaaniinta iyo dowladnimadii aanay gaarin meel ayna wada arkayso
ولي ورأناك عن دمير كين الداوينو وضد نمدي نفيرينو تنكالة نوى مدى سياسة دون كان لاي وقت بدان يانان إساقات لمنن قف مانتان جوغنا أفر سنانا لدورتي واجوغنا بلان نقب حي وحال نودم رقع مانتا يقبنا ما عنده مانتا كون فكرة إلا بكون إلحي طبعا ومانتا كسي فكرة يزور مقاري هرت عمرك إلى يوم كقارسينيا هذا حتى كفكرة سوى في عنتها إنها كفكرتي وتقرش لها تبي في عنتها لكن سيوقف فكرة هذا قلنا بدون كاي هايسو محام كورا هذا كي كلا هايسو محام كورا دولة قبلتك مدعوني دولة قبلتك ودواو محام ومدعونا دولة قبلتك مجوجا ما نتاس هذا قلنا بدون كام مجوجا وحان كشقينا إن آدم قفك الصومالية السياسة سوى هذا قف إن أنا مرتؤن قنن ننقف ليه يا سياسة إن هنا سوى آدم وكشقينا إن إلهي إذن كيسوان كقول السنين هدي الليرة قف كسياسة سوى آدم إن دت كليه هين ودت كأي سين دم محوها هاي منديت وكوي ماذ وكشقينا هنا وحيابا أقول مفاتيح ذا وحاس نوفر آدم وشباب إن دل كسرنا شباب إن دل كسرنا واي tuulada ugu dambeysay xalay waa la galay la leeyahay degmada runurgood ka soo cadcaday meel yar meel halka ku taalo bari inay sanduuq la dhigo dadka jooga ay cod ku ridaanan rabna shala ma yeeli karin laakiin ila idinka bari waa yeelina aan ka shaqeyno afarta da dalka dadka diinta iyo dawladnimada oo dawladnimada asal u tahay saddexda hore inay qurxoonaadaan waxa asal u ah dawladnimada asal u ah laakiin ayda koow ma aha kama bilaabato sheekada intii kaloo sheekadu kasoo bilaabanays waa haysana in loo ilaaliyo u baahanahay waana dawladnimada waxaanu ilaali karo aad iyo aad u mahadsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh